munaasabadan oo ahayd daafurka degdeg dejinta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor xubno ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya maamulada degmooyinka qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha Galmudug waxaana soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibweeshinta dowlad goboleedka Galmudug oo ku qabatay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah xubnaha wasiirada Galmudug oo ku shaqeeyay nidaamka dowlad dejinta ayaa sheegay in hanaankan uu yahay mid ugu wanaagsan ee dawladdu ku shaqeyso. Waxa aan markiiba anagu abaabulnay anagu la kaashanayay wasiiradaha siday u shaqeyn lahaayeen dhinaca maaliyadda inuu ku shaqeyn lahaa. Waxaan isugu keenay dhammaan degmooyinkii, magaalada Xasta Cabido baan isugu keenay, waxaanu qaybsannay waajibaadkii sidii loo heli lahaa dakhli. Waxaanu qaybsannay dakhliga hal aruuriye sida iyaguna maarta ay dawladdu ay ku heli lahaayeen qaybtooda. Sidii ku heli lahaayeen dhaqaalahaas la aruuriyo sababtoo ah waxqabad baa laga rabaa inay jidka nadiifiyaan, inay nalalka ifiyaan, inay maartaa amniga sameeyaan, inay maartaa iskuulada iyo waxbarashada kulli ka shaqeeyaan, inay ilaa heer tuulo gaarsiiyaan. Waa muhiim, waxaan la qabaa wasiirka, waana samaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Wasaaraddeedu waxay ka shaqeysaa horta in la ogaadana muhiim ay tahay isbitaal anagu gacantaan kula jirna ma jirto, maamulno oo wasaaraddu maamusho. Xarun anagu aan maamulana ma jirto. Dhammaan xarumaha waxaa gacanta ku haya hay-ado la shaqeeya wasaaradda la shaqeeya. Wasaaradduna waxay ka shaqeysaa coordination-ka oo isku xirka ah, isla xisaabtanka oo supervision-ka iyo monitoring-ka ay ka shaqeysaa, qorsheynta maaragtay iyo diyaarinta mashruucyada, waxaa la yiraahdaa resource mobilization-ka oo inaan maaragtay dhaqaale u raadinno iyo projects, iyo midda ugu dambeysa oo ah markii wax loo baahan yahay qalab waaweyn procurement-igana u soo sameyno. Waxaa hadda u qabsoomayna waxay ku qabsoomeen dowladihii hoose oo u dhisnay. Waan rajaynaynaa in maamulka dib loo soo doorto in oo macnaha ayagu waa dib u soo doorasho insha allah, degmooyinka kalena inay muhiimadda saaraan sidii dib u soo macnaha consulka ay ugu dhismi lahaayeen, ilaan waxa wax ku dhismayaan oo horumarka uu ku samaysmayo midda kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibweeshinta dowlad goboleedka Galmudug ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Axmed Deere ayaa wasaaradaha Galmudug uga mahadceliyey bisaalka ay u muujiyeen inay la shaqeeyaan nidaamkan dowladda. Waxaana aada ugu faraxsanahay wasiirada saaxiibadeeya ee halkan hore iga khudbeeyey inay iyagana diyaar u yihiin service delivery-gii in hoos loo daadejiyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor ayaa hay-adaha Galmudug ku amray in si dhaqso ah loogu shaqeeyo nidaamkan dowladda dejinta wixii sharci ah oo dhimana si dhaqso ah loo ansixiyo. Inuu si dhaqso ah insha allah u hirgalo loo daadejiyo serviceka wasaaradihii iyo hay-adihii aan u xilsaarnayna ay si dhaqso ah u dhaqaajiyaan. Haddii ay jirto sharciyada dowladda dejinta wax ka dhiman horey waa hubaa in loo ansixiyey in badan oo ka mid ah, haddii jirto in ka dhimanna hay-adaha ama wasaaradaha ay jiraan dhaqso inay u keenaan usoo diyaariyaan si loo ansixiyo oo ay qayb uga qaataan. Hanaankan ayaa fududayn doona in dowladaha hoose laga taageero adeegyada wasaaraduhu qabtaan sida caafimaadka, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waxaana markii ugu horreysay ka qayb galay degmada Guraal ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.